taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odhiambo Yuusuf Raage ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan guutada 16-ka kumandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa tababarka waxa ay ku qaadanayeen xirada tababarka ciidanka ee General Dhiga Badan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda soo xiritaanka tababarka waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odhiambo Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada guud ee Midowga Yurub Sam Sony, taliyaha xirada tababarka General Dhiga Badan Maxamed Maxamuud Sony, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha tababarka loo soo xiray ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay tababarku ku soo qaateen intuu u socday, kaasi oo ay qayb ka ahaayeen isdifaacidda, xilliyada howlgalladu ay sameynayaan, iyo waxyaabo kale oo dhowr ah oo tababarka intay ku gudu jireen ay qaateen saraakiishan. General Odhiambo Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saraakiisha tababarka dhammaystay. Waxa uu kula dardaarmay in waxyaabihii ay barteen ay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda, maadaama ay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. General Odhiambo ayaa intaasi kadib guddoonsiiyey saraakiishan shahaadooyin, kuwaasi oo ku sugnaa xirada tababarka General Dhiga Badan ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer waxa uu ku tegay taliska qaybta 16-aad ee kumandooska danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha taliska, waxaana uu ka dhageystay warbixinno ku aadan shaqada taliska iyo howlaha ka socda halkaasi. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.